وحا سيوين لو هادل هيا عيدا مو ودن کا سوماليا ايلي هايو هاي يمن دونا مجالا كان قيب غادن دونا دولا تسكو و هل كامري كان كا دونا بشا سو سعطا داد کا شعب کا كا اه ايا تاسي كو, ايه كو وريرسن حكومة دا سومالي لانا اي لا الى ايا كما اي هادا بس دي ايا اي يو يمن كران مغالا دا عيدا مدا مريا كو تبا برا يدنب لا يداه maadaamo aan labada wadan heshiis rasmi iyo dhexhool soomaaliyana ay sheeganayso somalilan qarannimada wax maudhimi karta arrintani warbixinteennana ayaynu diiradda ku saaraynaa qodobadaasi tan iyo markii uu madaxweynaha maraykanku qalinka ku duugay heshiiska iskaashiga ee somalilan oo ka madax bannaan soomaaliya iyo sida oo kale maraykanka dhex maraaya ayaa waxaa iska soo daba dhacaya tallaabooyinka uu usoo qaadaya wadanka maraykanku jamhuuriyadda somalilan taasi oo uu dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ka samayn doono bisha soo socota magaalada birbira ee xarunta gobolka saaxil marsadan oo ku taalla marbiyood lagama maarmaana maraykankuna uu ka Mar dhex harkay danihiisah ayaa waxa uu quudaraynayaa eeribootka magaaladaasi iyo sida oo kale dekedda inu halkaasi ku yeesho fadhiisin ciidan arrintani oo ka madax bannaan waddanka soomaaliya ayaa waxa soo baxaya warar sheegaya inay soomaaliya qayb ka tahay dhoolatuska uu halkaasi ku samayn doono maraykanku waxaana sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qaybta afrika ee waddanka maraykanka ka qayb qaadan doonaa labaatan wadan oo ku kulmi doona, doona magaalada birbera ee xarunta gobolka saaxil ciidanka qaranka somalilan ayaa isaguna qayb ka ah ka dhoolatuska kan oo u diyaargaroobaya sidii uu isaga dhex muujin lahaa labaatanka waddan hase yeeshee waxay su'aali ka jaagan tahay ciidamada danab lagu magacaabe uu maraykanku tababaray kana howlgala waddanka soomaaliya oo qayb ka noqonaya dhoolatuska wadanka maraykanku ka samaynayo berbera soomaaliya iyo somalilan ayaan soddonkii sannadood ee ugu dambaysay dhinaca siyaasada isku san bannaanayn waxaana ka dhexayyamura dhinaca madax bannaanida taniyo wax weyn udhimi karta haddii ciidan ay soomaaliya leedahay uu yimaado magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil inkasta oo maraykanku aanu ku aan soo darin war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey marar badan oo hore ayuu adeegsaday berbere inay tahay qayb kamida soomaaliya tani ayaa u muuqan karta in caalamku ka fahmo somalilan gobol ka mida soomaaliya oo ku qanacsan maadaama oo ciidamo muqdisho ka imanaya ay birbiro si fudud ku imanayaan arrintani ayaa qarannimada dhanka noqonaysa haddii sida wararkani usoo baxeen ay waxu jiraan waxana aynu kusoo qaadan doonnaa wixii kasoo kordha warbixinaheenna soo socda afarxiehelkaagaasxaabtaada iyoqaraabadaadaogabkaaabilsi aad si fudud lacagugu irto marka aad la soo degto aplicathonka dahabshiild ee aad lacagka dirayso isticmaalorka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed